waxa cad waxay tahay in maanta wax kala qaybsan ay yihiin ciidankii xoogga dalka. Kuwoodii qalabka siday, kuwoodii diiday inay xildhibaanada jidadka ka xirtaan, diiday inay ka qayb galaan caburinta siyaasadeed xilkii laga qaaday. Loo magacaabay kuwo kaloo laisleeyahay shaqadii ay qaban lahaayeen ama lagu qabsan lahaa ama kuwii hore ay diideen ay qabanayaan. Horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay waxa lain rabo waa in lin adeegsado, shaqo foolxuna lain dirsado. Waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda taleefankiisa Fahad iyo Farmaajo afalad saac ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta annaga ku siinayna. Waxaan kuu sheegayaa Fahad iyo Farmaajo waqtigoodii waa dhammaaday, adduunkana dembiilayaalay ka yihiin. Waa la socotaan oo safiirkii hore Maraykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dalka ku hayaan. Safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa, dowladdiisana way qabtaa, waa inaa ogaatiin. Marka yaan lagu lugoynin meel waa ciyi waa ka baryey waxa lagu siinayo, horta waa inaa ka digtoonaataa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xoogga dalka oo ugu horreeya taliyaha in uu fahmo meesha loo socdo, inuu fahmaana filaya meesha loo socdo inuu fahmo oo uu ku waana qaato oo intaysa xeerihii fandhaal dhicin oo aan Farmaajo xil ka qaadin saraakiil badan uu ka qaadi doonaa inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda kusoo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan ayagana aan ka rajaynayna. Farmaajo ani agtayda saaxiibaday raalli iga ahaadaan waa ku hoggaamin kooxeed, sababtoo ah muddo-xileedkiisii waa dhammaaday. Filla Soomaaliyana asoo hoggaamin kooxeed uu dhex fadhiyaa. Filla Soomaaliyana waa la ogyahay hoggaamin kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin. Ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hoggaamiye kooxeedaan u naqaanaa, waxaan rabaa marka inaan sheego hoggaamiye kooxeed wuxuu samaynayo hantidiinu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyo taargad garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu siyaasi yahay. Dalka wuxuu geliyay hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meel ay tagaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meesha uu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kasta oo maalgashi sameynaysa waa inay ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid deggan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin moobaylada jidka laysaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa, waxaasoo dhan waxaa keena infilaatil amni gacanka bax amniya la yidhaahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hoggaamiye kooxeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ee nooga furdaamaysa horta waa inay ogaatiin in asaga la mid oo tallaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkan uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tiraahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kan nalama jiro ee kanaan ugu qabiile hadda loo dhiibo meel ama kalaa maslaxadeena wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo. Waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta, inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd. Fursadda maanta haysataa waa maasintii. Wasalaamu calaykum.